السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا تو عنا ونكسن ده وضيع شيء عنا تشعل نهاية كحولين برنامج كهلا بوركي هرجلي وحطيتوا سوق لسعتاش عشان ده ستار تي في حرنت سكوا بعد المجال ده هرجيسة برنامج كهلا بوركي هرجلي تدباب والبوح نكسو على السنة هلا بور رعب وانك الدون ما انتوا حاي مرتيا هلا بور عمر أحمد يوسف فري وكم إذا هلا بور ده كنا العاصمة ده سومال لاني هرجيسة كسر دو ولا البرنامج كهلا بوركي هرجلي واللي بالشاشة دي ستار تي في فرحت بكلن كاغوي هيني انه هلكن كوكلنا عمر كاساينو ما سوين كاغا ابا قبي ذا ذاك الدوان انه هلكن كسو قادن دونه عمر عمر كلالي هاي عمر احمد يوسف هلكو كودا شي هلكو وحكو برتي halkuu ku soo barbaaray ee kulli taatay oo soo koonto iyadoo koobna soo maraynaa insha Allah waxa ku dhashay magaalada Tirdaba waqti badan ayaan tahay kan waxa ku soo qaatay magaalada Jabuuti wixii ka dambeeyay waxa barashada ee aadna waxa ku noqday caasimada Soomaaliya ee Hargeysa ee waa tahay Umarow hal abuurnimadaada aanba abwaanimadaada ma waxaan oran karnaa waa hibe eeba bixiye mise waxa weeyaa maxaan ku raadaa hidaraac mise waxaan oran karnaa waa hawl keentay oo waakiide ninkii gabiyay lahaa haddaan u ahayn haddaan gabayga ur koob ku yaaray ma ka keenin ama eray xanuun iyo jacayl kugu isbaareynin tixuu arin ma yeeshaan afkun baad ka leedahay bal adiga saddexda ahaan Umar maxaad oran lahayd haddaan dib u noqdo waxaan soo karaa adigu baaray ama aan dib u eegay abo kale awo kale tubaday mi gud jirin marka adiga waa hidaraaco waan gartay عمر وحسن قبل دورنا ما سيدنا كوبادي برنامجك وحين قم دونتا بقول مدبلي ما سيدا بقول مدبلي قاب نوعية دو سميسي سيدا كلنا مركم مجا عهان تيدا لأيغو واشي اسبت بدلية اسبت بدلية اسبت بدلية مرول بحالة دا بالما سيدا يدنا كل واحد لي أنا عيوان كله فهم هو عشق بك وارنت هذا ما قلت هذا عيوان كله هاي سيدا مجا عكبه غطاء بقول مدريلي ما واحد اسمه بدري هاي ما صور حبس على طرف تكبر من هذا وان قلت وإحنا سوق بلي سندري وبيل هاي بيل بلا لها ضيع أنا بقول مش على ناصر هاي كل واحد شاله هنا ناصر بحقه حبابة بيموت هو أرنتا هذا بقول دي وجسي شيء طب حبابة هو هنا ناصر هو أرنتا ما كان مسوي بدري يجي طب واحد ثالث هاي هاي سوني ما صور بلا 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 waxaan samaysay masuul bilow ku la masaa beemalee ma tihi badana runtu la bilow ku ma ta qof wuxuu soo gudbay si dheer la shay samayti haa si hawl leh beemalee ma tihi badana runtu la bilow ku ma wasba beemalee ma tihi qalada taqaan halka loo buudigo taajinteeda iyo sida looga bixiyo kala fadhi anagu kuma barto ma bedelo sida bariyo ku aha ee hoob iyo beerkayga oo barbariye talo ula bixi lahayd bilow qadamaan marka wada buuxi baahadagee bal maxaa adu baar li dheer tahay kuula beegsala baahida qabo balag leega wahay barbaarti aadiga mabudeynta iyo beergelinta aad igu baratirtii babada tida baxsanaa inaan baashalaba baashay jeclahay bidhaantaada iyo aragaaga bilan way baraka oo waa baashira adna booyintiyo inaan biiqa waa ku baraar oo kula booli iyo waa kula basiin dareenkayga buur ku burburin lahaa traffic aan ku qabay buur dhan ku jijibin lahaa hatta waxa ka maamulay way ku burburin lahaa kelmad baa tooboga ku dhayda kula baafinna adna buur iyo inta aan baxay bixin baad ka sheekay ku bitaacaysaa inta la hadda baxay ku bixin ay ka sheekay way ku bitaacaysaa farxad bay jajiyo buug ugu qorbaan badiya inta adna waa bariyo baridi timaan naxdin baa qabaad ku bariyadisaa laad ku bistool aad tabanida imi saab banaan roob baa xallo qoyn iyo bustuhu iga hela bankiga ku balasanay marka maalin maalmaha kale waxa dhacday oo balan sanuuti waqti rubdeena waha roobkii muu yimid uu ku sugay oo ka qaduu qaadin tiisa ugu dahay
رفي كوكو بيو كوكو تفاي قرانو قاري كوكو يالي مقعوة تيوالية مقلبة الله وحنا قفلت باقا يسامحا قرطة قصرة سفتي دي مغيلانا كعبانسة هاي محا قرطة قصرة قوان دي ايطال كيوا كوكو قريلي حتى عقوبة يصوم بان كان قضاء لي وحقا صوم الله قطو صحي محا قارب كيقاي كو إلاقة شيرا قدف كيناشي وأنا شيء غريب وقريب أنا بيه قياس تيم مراها شو قبر ما تقص عطها يحد كذا قال تما أصلا قص عطها كل الناس عليها وهذا كان قال ما دي بتوشوي إيه قال حرس قال السنين الضوطها قلفت يحس كذا إسقلاف كبديو إسقاب صلاح دي كور من ويا مولا تومس نو أنا لبقى قرآن كي من قميصاتي كلو قل بيسا قلتها من قادة من دكال قلب بيسا وحاك القالسو أمي القرشي سيكو قلقاليسا قد شبوك تيكا نفطي دي بقى نفر كل احنا وشو سيسا طويلة أرجف الجالية وقال خصوص عرفة نفط كل يقول في الدينيس طبعا دي بقى مكاوك هوا وايا اسقروف كبالانيو اسقرتشو في دوليو وحقوان طوقو وعن طوخي اقايمي اشقيقي اقاتي إلا بوسي بده يقول دومان يقلي قاتي قول دومان يقلي قاتي طلعتها قماتيها كو أركابا قيرمو قيم كيا اسلوبتي قيم هذا الله دي حشوط كاغا قاسكا ee ruuxna kula qabin dadkiigaaga quruxo qaali asfarina qalbigaaga xanaato qasna diib wadna hawa furayay qabatay qaado soo celin hawa soo celin iska haa iska hayso qaado in kasta way qaado soo celin in kasta la qodobay hada qaado qoruna iga qaadinta hooweelay igu soo qorin qiimaha aftaadana qadarka ka joogiyo qaybta aan ku leeyahay sidaas wali qabo ama leena qaaday ugu turu qulasho isma qursado shoo ila way soo qaadan cabsibaas ka qaba ina aad ugu qancayso baqashan qarqoobay adna ma qarxilin oo qulumaad cadaynine maqaabkii la ii haray baa lagu qafaasho waa fi qaliin kaana lagu soo adna adna ku soo qad qadadii saasha qosilay ii qadabisay aniga qoomiyo qac kugu horsay maqarbayna kala xiray indhaha isku qoobada qolqol wada caawinaan isna kala qoobanay xaatir isku qabanay isku xafad bay ahaayeen wiis akili marka dadka jacayl ku galbay isku xafad waan garay kibeed ku wada caawinay isku kibeed ku wada tagay marka waxa jira balaas adna masnadiiba lagu helo ma qarbayna kala xibay inaga isku qoobada qolqol wada caweynayn isna kala qoobanay xaqro istaanay in quraara jaban iyo qodaxaad ku joogto qoobka uu sareyn yahay qirinay sidoo waa qarisaa xanuunka ana qalajay ugu ma baran hadalka qaabki oo qaloolaysan ahay waana ka qajilaya qoraa si weyn inda kuma qaban karo ina meelaha ka soo yeego hahay indhi toskume karay hahay xaqbu sheeko waa inda kuma qaban karo ana qalajay ugu ma baran hadalka qaabki oo qaloolaysan ahay waana ka qajilaya qoraa simooye indho kuma qaban karo inagoo qalxiin weli midna qalxitaan iyo bandhig aan weli qaban nasiibkii qadiyay ina kala qarshee dhigay qalibaadka darabaan weli qodob su'aal sida daradeen iyo qoorigeenna maanlo u yar uga howlaysha qalan way geliso qalcaddii sidii baan qasabay billaahi weli ugu qataanahay waxa aan qayuurnahay qalcaddan ku kulanno qadiimkii asxaabtan qof qof ula kulmaayo qaybtaydii kale iyo mee qaasibkaygii sidaan ugu qarqinayaan taasiya ka dhigayo walaxba qafiifeen dadkaaga qashaaqo ka qusan way xagga qabtamaan baqadeeyo turkii leelkii ma quuto talkii waa ka qadayo quudkii ka go'ayo ma qurquriyo oonko hurdi imaba qabato qarqar uma leelaayo qaylada habeenkii waa kugu qalwaayo la'aanta u qaado qaadacay xayaatada qadaadka maqata afka waxa ma saaran la qabarkii iyo dabayshiyo kuwa qodo hada idin ka dhalan saaran qabarkii iyo dabayshiyo kuwa qodo wargeyskii qaadaa dhigtiyo qaadir idin ku dhaarshi qisadayda fidiyo balinu ma qaadayo qof ayga baxayo maqla qeyladaanta iyo qeyshigeyga intare heesii qasiidada ku qanaayadayo tunidana u qaybiya hawaas ma kale tunidana u qaybiya qadadu waa bas beedo way qodon tahay dhaa labadii isqabaway inta qodaysan dhaa qoraxdo kulaylay qarqariyoonaysan dhaa dhulka oo qabow buu dhidid qoynaya dhaa ma qubaysanayso qushibay tanaa dhaa ka qaxdo dadkeedii qarfaysay xataa dhaa wax kale oo qalamno dhibirkaa la qoray dhaa ma qadarsateeday magaha qabtaan dhah kaamana qaraarto ma qatoodo dhah ba intaa dhaho facebook iyo tv-da ka sidee kale dhaho waaye qaar sheekadeedana qumaraad ka tahay dhaha oo marka se hadlayso oo dhaha haysan dhaha waaye qaar ka ma doctor ee ka ma qabaan dhaha wali qoodareen bay ku qoolaalisaa dhaha filkeedina qaar baa qaliyo arosto qaliyeystay u wado qalan qaabshi guura qadhuftay la baayo lama yarto qoonkii u soo quracay dhaha dadka qaar ba markaan kaan intii wax kale bilaahay inuu inakii wax yaraa ama inakii wili tuma socota maxaa halada hayo marka dadka ilaaqo iyo cayuud waxa uu maagto qabuuftay la raayo lama yaarto qoonkii u soo quracayna way qabatay toosho
qurunkii ilaaliyo uma oraqabna wax loo qadabaya dirta weeye qaysbaha qalada ma jiro qoray ma joogtiyo meel kasto turinta dabaalkayga ku fara qabso oo gudba dhaa buu tii ku wiin habayay haqalo cinu dha qoys inaad staabay u qabtaa hamuudaha qadimeysa jeeba ku timaada qadabaha intaas oo qabtalay isku qabowda dadkiisa xafad waya qaru ka calaf kan qafeer baa u yishay qahar hayaq baa oo qaraan hay u fuliyay aamiin aamiin qasti kaba kaliga bandhigyada baraha bulshada habeenbarka booda baadhiyada baxdooba iyo baalin miiro noqdeen jidka birtankiis la baacsanayay cadkoodii bislaan la boobayay hantidii badigay bilaash ku baxshay mid baabiyo habla habeeya firoose banadan ban kaga qaateen baarkana uga gada cashiya biidseen dabeed ula baxa banaanada ee dabeeto dabeeto bireeye ee barkadeen xanuun kaga beero boog nabarle balooga markuu duxdii ka bogtay balantii kaga baxa gashaa kula keenta intee kulahaa ka beer buhasho intee buuggeeda kuu baaro xaqiiqda bayaasan kuu bandhigo inteen ina beri bureeqa ahay ku tusay bacadkay middaasi baddo inteen baxsanee habaynihinine isbixi oo isbaano kugu iriyo intee baaqiya digniina basho intee bamba aasanoo bugtiraha baadlay kaa badbaadilaa haliso ku biirta cirkaa labada baabo balwada sii ciyaartay baaqiga oo jeebad ku bukoota boodaysi waxaan ka baqaayabaa bishayo bilaame haddoo ku baafinaye waxaan ka baqaayay waa bishayo bilaame haddoo ku baafinaye ninkay balwad xubi uulusha balagee bataaca arkee fudayd u bartow bugdeedu malaha dhan looga baxee barbaar yahay kaale bulshada oo hadhigi baabaca halkii bacdee intaad bad qabtaan ka baaqsada intaad bad qabtaan waan gartay waa tahay daawadayaal wax la gaaray guntiiyo gebagabadii barnaamijkeena barnaamijka waxaad si toosa ugala socotaa shaashada star t v xaruntiisa koowaad ee magaalada hargeysa waxaa ku howlan inuu inisoo gudbiyo barnaamijkan quruxda badan leh kamaramaan farxaan yare oo markastaan halkan uga mahad celiyo daawadayaal inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah aniyo dhammaan halwadeenada star t v iyo sidoo kale cumar axmed faray waxaan idin leenahay sidaayo nabadgelyo.